ragow irdha qaadin maysid, ishaarasan kaama hayno, shidaad nagu oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, quraan jaafuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala ururin maysid, aqool nala seesi maysid, aqoon nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhowran maysid, aroor qura toosi maysid, dhigaagii ahaynigaaga, adduunka la qaybsan maysid, wixii rabbi kuu abuuray, iskaaba xasuusan maysid, hantida arladoo dhan taala, haddaad irbad nooga keento, ducaa ku asqayn lahayde, inkaar naga waayi maysid. Uurkayga waxaan ku haysto, afkayga ka sheegi maayo, haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nagu yeelan maysid. Markay ajashaadu gaadho, cidina ku ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid, jannada ku aroori maysid, cadaabta ka ooli maysid, godkaaguna waa aboor, abeesiya waa ciqaab. Salaamu calaykum. Dee saddexin baa meesha soo maray oo ugu yimi ha ninka bal garanayaa marka ninku waa la garanayaa walaal dadka raadacay mar ribootka gudbiso dal socodsiido in aad hawsha markii baad dhameysaa waxa maasa waa dhameeyay islaahay waa ninki horta ma la garanayaa ha ninku waa la garanayaa mar hadii la garanayo waa ka dhaw eeg mar hadii ninku la garanayo oo saddex nin baa ugu yimi marka inaan meesha ka dhigay qaylada lagu soo yaacay tan marka arkay baa arraysay inaan arraray waa la garanayaa waa la garanayaa waxba ma khatiyadan wala haya waa iyaga ma khatiyadan wala haya muu maqal muu maqal oo walaal la joogay war waayay hay waayay nimi ka geeyay report report ka geeyay gudbi hay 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 oo waa la soo qabanaya ha ahayna waalni ha roki daa iyo magaranaysa horteena geeyay soo saareen ba oo ay wax dhirki bixisay caleemo inta dalxiiskii waa yameen dalxiis tagtiri mana mi iyo war hayna jirka har bari waxa fuulay abardu ma waxadu waraa dhawr keenno noo tabadho waa tabadhoone biina horta rag ahayno dushin kirro tram iyo kubad iyo wuxuun baa ka shakiinaysaane hayna tabaqdhoomi ma tabaqdhoone qof waliba wuxuu warka hayaa buu ka sheegay ma tabaqdhoomad ka wareysa waxa ka warhayaa maanta aniga horta garanba maayo kirag aha meel uu ka qiimo dareeyayba oo maxaa naga baqan rag intaynu nahay mar rag meel isugu yimaado waa inay wada tashadaan wax isweydiiyaan afkaan anigu warkaas aan doonayo talaamba kubadii waxay waxa ka war wax qof waliba hayaa halka nin wanaagsan baa toban fikradaha way fiicanta laakiin saddex marba waxba xalad leh xal ciyaaraha xalad laha ana warkaas xaladiisa ayaa xisaas laha wasalaamu calaykum walaykum asalaam saxan gaarsiin maayee dhigaysa waa shir salaamane shir salaamane wariyaanahe qurbaan la socdaa maxaad la socotaa istajiyo wax noo sheeg waxa weeye anigu waan yaabay maanta maxaad la yaab waxa dhacday halkaa imika cadhaay marinayso maxaad la cadhaysataada yes laysan maya cidaan lagu ismaalulay xaafadda iyadii inan baa lagu qursaday inantii cid allaale iyo cid arrinteedii gashay oo wax ka qabataa ma jiro sidii loo qursaday gurigoodii bay taallaa waa la xuweeyey ninkii xumeeyeena waa ninkii xumeeyeena waa joogaa baa la yidhi inantii arrinteedii waxba lagama qaban waaye su'aal inanta yaa qursadaysa ma looga markii la qursaday waxa laygu yidhi inanta waa la hayaa barqaatiyadii waxa la yidhi meesha markii wax ka dhaceen ee inanta la faraxumeynayay ninkii faraxumeynayay rag saddex nina baa ku soo baydhay markii nimankii arkayna wuu caro ninka waa la garanayaa waa la garanayaa ha ma nin la garanayaa a waa la garanayaa ha ee kaa maxaad nagala soo doontay haddii la garanayo aad ma fogee waayo dee adee meel xaajoonay adeereedhe berigi hore anigu waan ogaaday xeer sharciga loo siban yahay laakiin xeer cusub baa soo baxay muxuu odhanayaa wuxuu odhanayaa ninka la garanayaa hadduu wax qubsado lah ku degdegin oo markii baa soo qabanina haye ka kalena markii baa la xidho laysu jabiyo waa laysu jabiyo marka gabadhan aad ka hadlaysaa iyadaaba nasiib darayd markii nin la garanayaa qubsaday waa la garanayaa ninka ninka xeer ka keenay isaguma jubar buulay haye habluulay haye midu qabaa joogta mid la dhalatay baa joogta mid hooyadii u hooyaa baa joogta ninka xeer ka soo sameeyey dee isaga doonaya balaay kuwiisa la qufsane adeer dadkii waa la kala sarraysiiyo xeer baa yaal warwa sidaa yaba ka garan maaye
waxaan garan waayay ha ninka ma la garanayo caanka magac aya sharafta leh aro loo soo qabal maayo oo lagu degdeg baad waa tiilay anigu barka horta waan fahmi waayay waa garta maxaa imika xeerka maxaa la yiri xeerkan waxa la yiri he xeerka kufsigu ha xeer adii waa wax kufsato ama gabo qof la kufsado wuxuu ku jiraa xeerka sinada sinada ah ha waa isku xeer baa la yiri war sino ila waa sino wariyaa kufsigii iyo sinadii maxay isu keenay sinada ilaa ilaahay baa ka hadlo cadeeyay haahay allah ka hadlay sinada waa run way bay leedahay waa run waa kufsigii in imika la isku kufsaday haahay sinada maxaa ku daray waliba waxa la yiraahdaa hadaa qof kufsato ilaa afar markhaati loo helo loo soo qabanba maayo afar markhaati haday bay shugar may ka qabtaanba ma war heede ilaa way ka qaban lahaayeen waxaanu de markaas yeelan maayo deeyar isbalahay dadkii soo saaray soo qoray xeerkan ilay ka hadlaano loola tago lagu celiyo sawma anigu waxaan baan oran lahaa halkaa uu joogo halay nagaga xakameeyo ka de waa sida ay tahay dad islaama baynuna dad islaama baynuna sinadu way bay ilaahay sharci wax isqaba kara ma waa qof la fooskareeyade qof la fooskareeyo tiisi loogu yimi afar barqaati ilaa loo helo afarta barqaati ma xagee taagnaayeen de mar waan ugu aan fahmi waayo sina barqaati laba ma qofsi barqaati laba la arkay iyo qof wax ku soo qof kaliya ama waa laba laakiin wax markaati ku furayo afar ilaa waa bay ka qaban lahaayeen adeer ku wasan la isku soo daray markaa way la kusadeen way la kusadeen waxa socon maayo socon maaya dad islaam ma baynu waynu ka hadalla ragii dadkan inaga ah waxa la dulmayo waa xuquuqdii dumarkiina waa dhab waxa wuxuudii la isku daray way la culimada iyo abwaaniinta iyo dadka wax garadka iyo dadka waxaan u dhul daloola waa inay ka hadlaan iyo mas'uuliyiin waa inay ka hadlaan waa in sida cadeedaas uu cadeeyo way loo cadeeyaa arrinta waa ay ka san doolin Soomaad garan waxa weeye waxaan la sheegayaa arinta loo huurinaya waa dubarkeenii hableheenii caruurteenii wey waxaan war wacaygaas saasay roo saasay saasay isku waa ballan waa ballan la dhe riyaabo wala sheegayo way isku caydiya bayd gaan yihiin soomaa salaam aleekum aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah demaan darin baan ila socod waa gartay arin maalmahan baan waday waa gartay ayaan sirb bal u bandhig arigaan la socotay muxuu aha wuxuu aha dawaniga wax bartay horta waa gar jaamacada ka baxay waa gar markaa waxaan doonayaa sanadka maanta ha barashadeeda inaan kaga qayb galo doorashada baarlamaanka doorashada baarlamaanka doorashada baarlamaanka oo markaa ee dawladaha ee baarlamaaniga haadi oo markaa aad waxa uu soo baranaysay lagu soo tabcay meel aqoonta ku shaqaysataa baa doonaysa aqoonta demay aqoonteeda shaqo uma doonayee aqoonteeda haddan doonayo inaan ku shaqaysto dhinacyo kale waan ka gali lahayn waxaan doonayaa inaan soo sharaxayaa inaan xuquuqda haweenka iyo caruurta dulman aan ku difaaco dumar iyo caruur ba xuquuqdooda lagu tumanayo ayaan ku difaacayaa haa imika waxaad arkaysaa hooyooyin meel walbaad ka laabato hooyo fadhido oo iibinaysa wax oo caruurtii biilkii u doonaysa marka hooyada inanteeda marka wax lagu sameeyo ama iyada wax lagu sameeyo xuquuqdoodii si toosa looma siino warta dee hadalkaas aadar waa wanaagsan yahay marka anigu shaqo aan iskay u doonayo maahe waxaan doonayaa inaan caruurta iyo arrinkaas wiil qumay aniga aan difaaco habal horta waa hadal waa si wanaagsan reerkooda yaal buu leeyahay gebel odayaasha gaarsiyaade haddii ilaahay ka dhigo haddii ilaahay ka dhigo bal gaarsiyaade odayaashana aanu la tagayaa deydiga fikirkiigana bal aan fikiraan urursanayaa anna waanu ku taagasanaynaa adeer waynu isugu maraynaa arrinka waynu isagay maraynaa adeer gebel odayaasha reer kale yaadeer gaarsi inshaalla biriban balansanayaa haddii ilaahay ka dhigo haye waay maalin wanaagsan shukran shukran wariyaan haa waynaad xasaraba ku jiray wallahi waa ina wanaagsan ma waa hadal muhiim ah waxa weeye haa amba inuu hadal muhiim yahay waa arkay qotayna taa ma aragta haa hawlan lahayn qudhaydu yar soo qabsanayaa haa laakiin inantaasi hadalka ayna tiri heedade waa hadal weyn yaa hada waa hadii la isku raaco la gartaa hadii la isku raaco hadii kalaba hadal qara weyn weey war bal waa yaa adigu iska waa yaa waa yaa waa inoo hadii aad la qadaro war waa yaa waa aya hadal ah oo ki dollar trump yaa ki dollar trump waxaanu sanaynay mid maqash
مدحوين مريكة ها مدحوين مريكة أقول حن وصل وين مدحوين مدحوين لقى حن وصل مريكة والله واحد مغلق آه واحد وصلنا يا ما أقول عاي كور فيروس بالي يقول ما يسقي لما سقي لما أي إن إلهان عمرنا آه وحكي صغر تبقى إذا تويترك إيه من كان ما حن وصلنا يا دولة ترامي إيه أو كور فيروس ما هي إيه وحدون يا دور الشلا إيه إنه ديبور لقى وراده إيه يا سيدات سير لابسنت محان ده اسمي مدح ويني مريكة كده قال لي لما واحد يحن إلهان ما هي ما بسوك يعني مركع إلهان هاي سوك يعني وإلهان هياي إلهان ماذا قن إيه إلهان آه إلهان دنيا ما يكاد دوا دايمه وقبر صورة كونغرس كم يتعيد مريكة إلهان ها وحلد ما نده وين كونغرس ودمر يقول ما يركع قاري جر دمركو آه صور الله مصر عندنا دنيا ورنت ده إنكم بدمرك حقنا يا هي شقينا هونشي وكم بندري الدنيا وحاجة دمر سوما دوي آه هل قاسمكم عدول بهاي سايو إلى هي بكوكينية إنكم بعلى آموس فريز وعنكو الله ينير ها دنيا دي ها هي قال الشقادة كون عكس بقى حق الشقادة حق الشقادة وادام شقينا أنتم عدا نوراني سوا يا عدا نوراني سوا وارون شاك هذان مركب كوريجي عرورتي ويحي وارون وار ما واحد تري وحبو جديد يعني واحد تري دو واحد دوني يا كرر فارس ماي لكن ده إله بقول إيه بقول هو حنوما يعني إنه خاص إنه أنا هو حنوما لا إله إلا إني لما بدأ حويك حنو صدقني هو هي حنو آه نينا آه يا هاي مدحوين وانت نينا ما تجعل مرك عروس كي مرك ما ركت مدحوينه ها إنه يروح حنو صدق ما تجعل وارونه حتى أنا واحد تري سياسات كله آه وارواي هواي أيه يا والله دور كمير سري قاري مير سري قاري دوني ده ها دوني ده بكتور بشرت وارون دمر باشقي دمر باشقي يو او شوكو بدن يغاهي يغاهو شوكو بدن هي نايتي يا رب سوره ما سلام عليكم ادهرو ادهر وروك دينته كرسي وقع ما يا ادهر سوفر هلك اسك فري سو ما سو ما يوقع دينته كرسي انت انت تو دمر ما دمر دمر لا يلك كرسي انت زودي ادهر شيكي وقع كان سو قونس سو فري زاد سو ادهر سو فري اي هذا اه دمانته وحمن دي لسعود ما هذا دير لسعود وادي وغايو انان ديرو ميرو دايمكا برشده كبخده ادي وحبرتي ها جامعده ها اي دكتور سوركي شرعي قنوا صوبت دكتور سوركي شرعي قنوا صوبت ها اي انو سودمي هي ما كان وحندوني انو سوشه حدو شوت ودورشده يغيب قشو ها كرسي ما هي كرسي ميه وارس كفر يسو كرسي ما بهي هلكا سيو عيد الهي هو سي ما يا ما يا ما يا ما يا قف علمي لا هي ادو قولي ولي بودا يا شيده كنت وارون وارون سوو غاتن دوني وارون ادري سأذكر هذا هو قسيم ويا. آه. مركاو دور شيء العلمي بقى لجوه هجاتية. آه. واحد لجوه هجا يوا علمي. مرة تاد علمي جي صوبر توكر صور فيه شرعي جي صوبر. واد وضطة. آه. ما يواد كغيب جلسة. إيه يا. آه. إنا تحوال له لجوه إنا. ما عاد عاي. يلا ما أقوله دور شيء دور كغيب كلام. دور شيء دي. وايو. يا. يا ديدن. ده واحد ديدن حير بديدن. حير ها اوكي حي اي كودي اي لما اوغلو انتودي هوراي قبن جيرين وحان اهين ان لو دورتو ويو دورشا سري لما اوغلو لما اوغلو والديدي والديدي يا بل ادر ان ديب لها لا يسغو نوقدو ان حير كاس اه ما مي دينتو ديدي با مسوا حير رب دو دمر كو ديدي ان شرحان ور ما حير دينتو ورياه ما حير دينتو ديدي با مسوا حير قف ددكين بحال موسيدي وحا وي انا غا وحا لي غور وا حير ابل وقت ديب لا يسغو نوقدو حير كان سو اوغانيناي بلو خالي مكتالي ادير وريا تاغنت اسكراد كربي تاغنت مو اوغلا عندو دوور كغورغا لوغو تالا غلاي حقا ساسدي هيا شاينا نراغ